Dhalinyarada ka ganacsata rootiga ee ku dhaqan magaalada Jowhar ee caasimadda dowlad goboleedka Hirshabeelle ayaa waxa ay cabasho ka muujiyeen canshuur zaa'ida oo laga qaado. Warbixintaasi waxaa soo koobaya Maxamed Yaasiin Mahdi Maxamed Deeq Alfa. Dhalinyarada iibisa rootiga oo ku ganacsata suuqa magaalada Jowhar ayaa cabasho ka muujiyay lacagaha canshuuraha laga qaado, iyagoona sheegay in ay faa'iido ku qabin ganacsiga rootiga. Waxay dowlad goboleedka Hirshabeelle ka codsadeen in laga joojiyo lacagaha canshuuraha laga qaado. Waa kuwan iyagoo ka hadlaya: rootiga wax faa'iido aan ka helno ma laha, waayo waxay soo qaadanaynaa milyan ayaa soo qaadanaynaa, 500 ayaan ku dhumineynaa. Saas ay tahay, waxaan ula sii daba taagan yahay. Boona keena rashin oo boona laga qaadaya ma arkin, waa rafaadsannahay saaxiibyaal. Marka rooti wax aan faa'iido aan ka helno ma laha, milyankiiba 500 aan ka helnaa, suuq waa iska xun yahay. Ilaahay kheyr anag siiyo, maamulka inana maamul fiican Ilaahay ha ka dhigo, maamul wanaagsan ma haysano. Marka waxaan ku weydiinayaa rootiga ay waxaa sheegtay milyan inaa soo qaadid, milyanka aa soo qaadid maalintii maku wada gadnaa? Maalintii mii wada gadma anigoo saas oo 500 oo dhuminaayo, 500ne ka helaayo, awli isiisii wada gadmina 400 camaliiso helaya, 100 kun faa'iido le ka hela. Alaw ku cashuur leel sii daba taagaya. Marka waa dhibaataysannahay saaxib, dhibka Ilaahay aanoo dhaami karo. Rootiga cunug yar maadaama aad tahay, rooti ka ganacsatid maalintii mise xabaa soo qaadataa? Shan boqol. 500 marka mooda iibisaa mise? Maro iigato maro ma iigato maal. Marka lacagaha aad iibisid xagee geysaa? Horti baan geeyay 300, ma 3 iigato maal, 2 maal, 4. Marka maalin walba ma soo qaadaa mise maalin maalin bas? Biri kastana saqaaraa. Cabashooyinka kasoo yeeraya xoogsatada ku nool magaalada Jowhar ayaa ah kuwo isdaba joog ah, iyagoona u sababayay canshuuraha laga qaado in ay yihiin kuwo saa'id ah oo aan sharci ahayn. Maxamed Yaasiin Mahdi Maxamed Deeq Alfa, Africa Cable TV, Jowhar.